allaah subxaanahu watacaala waxa uu kitaabkiisi noogu sheegay in qisooyinka quruumihii hore ay cibro qaadasho ugu sugan tahay dadka kuwooda ugu garashada badan taas darteed ayay itaal mediya xoogga saareysaa ka sheekeynta iyo warinta qisooyinka islaamiga ah inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaanka qaybtan waxa aynu kusoo qaadanaynaa warbixin aynu uga hadlayno qisada cajiibka ah ee nebiyullahi yasac calayhi salaam qisada nebi yasac waxa ay ka mid tahay qisooyinka xiisaha leh ee lagu soo qaatay kitaabka albidaaya waalnihaaya ee uu curiyey imaam xaafis abi alfida ismaaciil ibnu kathiir al qurashi ee geeriyooday sannadkii toddoba boqol toddobaatan iyo afar hijriya alislaam maxamed ibnu sxaaq waxaa uu yidhi magaca dhammaystiran ee nebi yasac waa alyasac binu akhtuub alxaafiz abu alqaasim ibnu askir isna waxa uu yidhi alyasac waa al asbaad binu caddi binu shutlaam binu afrathim binu yuusuf binu yacquub binu isxaaq binu ibraahim alkhaliil calayhimasalaam sida la sheego waa ina adeerkii nebi ilyas calayhi salaam waxaana loo soo saaray in uu dhamaystiro risaaladii uu fidinayey nebi ilyaas calayhisalaam waxaa la wariyaa in nebi yiisa calayhisalaam uu nebi ilyas kula dhuumanayay oo ay isku weheshanayeen buurta kaasiyuun ee dhulka suuriya iyaga oo ka cabsanayey dulmigii iyo xadgudubkii boqorkii baclabeg baclabeg waxa uu ahaa boqor dhib badan xadgudubkiisu uu joogto yahay cid uu ka baqayo iyo wax uu ka xishoonayo aanu jirin bilowgii hore hab dhaqankiisu ma xumayn laakiin markii dambe waxa uu la soo baxay dhaqan aada u foolxun dad badan ayaa gacantiisii ku baxay xitaa qaarkood sabab cad oo loo dilay aanu jirin xabsiga iyo ciqaabta joogtada ah waxay iska ahayd wax aan tiro lahayn waxa uu si aan gambasho lahayn uga hor yimid dacwadii la fidinayay waxa uu dagaal ku qaaday intii raacsanayd nebi ilyas calayhisalaam dadkii isaga raacsanaa waxa uu u diiday oo uu ka horjoogsaday in ay fariinta rumeeyaan taas darteed markii dhibtiisu ay badatay nebi ilyaasna uu dareemay halista ninkan boqorka ahaa kasoo fool leh ayuu baxsaday kadibna ku dhuuntay buuraha dhexdood wakhtigaas ayuu nebi yasac la jiray nebi ilyaas calayhimasalaam oo labadoodba ay ku dhuumanayeen buuraha dhexdood markii uu nebi ilyaas dhintay ayaa nebi yasac u meeshiisii ka ambaqaaday in uu dadkiisii gaarsiiyo diinta xaqa ah ee tilmaamaysa in alle keligiisii la caabudo wax kalena aan cibaadada lala wadaajin alyasac xilligii caruurnimadiisii ayuu la soo baxay murti garasho qoto dheer iyo fariidnimo magaca alyasac waxaa la sheegaa in loogu bixiyeyba xildheeridiisa xagga aqoonta iyo cilmiga wuxuu kaloo ahaa wiil aada ugu dadaala raadinta cilmiga iyo barasho hor leh reer banu israa'iil isaga oo weli dhalinyar ah ayay u iman jireen si uu doodahoodii u kala saaro waxyaabaha mugdigu uga jirana uu u bidhaamiyo waxay dareensanaayeen inuu yahay qof uu alleh u hibeeyey aqoon xigmad iyo caqli gundheer nebi yosac waxa uu yimid oo qoomkiisii uu nebi u noqday nebi ilyaas kadib waxaa kasii horeeyey nebi yuushac binu nuun haaruun iyo muuse binu cimraan nabadgelyo korkooda allaha yeelo dhammaantoodna waa nebiyadii loo soo diray reer banu israa'iil si ay xaqa u gaarsiiyaan waxa uu ku dhaqmayey oo qoomkiisana ugu yeerayay nebi yesac isla shareecadii iyo manhajkii uu nebi ilyas dadka ku hagayey oo uu ku dhaqayey alleh subxaanahu wa tacaala nebi yesac waxa uu ku xusay qur-aanka dhexdiisa isaga oo lala sheegayo qaar ka mid ah nebiyada nabadgelyo korkooda ha ahaato suuradda al ancaam aayadda siddeetan iyo lixaad alleh waxa uu ku leeyahay ismaaciil yasac yuunus iyo luud dhammaantood waxa aanu ka fadilnay caalamka mar kale qur-aanka dhexdiisii alleh waxa uu ku xusay suuradda saad aayadda afartan iyo sideedaad isaga oo leh xus ismaaciil alyasac iyo dalkifli oo dhammaantood ka mid ah kuwa akhyaarta ah ee la doortay nebi yasac waxa uu ka soo jeeday qoys hanti eebbe uu siiyey laakiin sidaas oo ay tahay isaga waxa uu had iyo goor mashquul ku ahaan jiray cibaadada iyo in uu wakhtigiisii badankiisii waxbarasho geliyo waxa uu wax ka baran jiray nebi ilyaas calayhi salaam oo uu khaliif u ahaa markii uu nebi ilyas geeriyooday ayaa alle uu usoo saaray qoomkiisii inuu nebi u noqdo oo risaalada halkeedii ka sii wado waxaa la sheegaa in uu lahaa mucjisooyin qaarkood la mid ah kuwii nebi ciise la siiyey oo kale wuxuu soo nooleeyey idinka alle dad dhintay wuxuu aragoodii u soo celiyey dad araggala ah sidoo kalena waxaa la wariyaa in uu webiga urdun ku dul socon jiray sida waddo caadi ah oo kale markii ay ajashiisu soo dhowaatay alleh subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday in wakhtigiisu uu soo dhowaaday sidaasi darteed uu hoggaanka ku wareejiyo qof kale oo u qalma shuruudaha qofkaasi lagu wareejinayo hoggaanka ummaddana waxaa ka mid ahaa in uu yahay qof dulqaad leh oo sabar badan in uu kari karo in uu maalintii oo dhan soomo habeenkii salaad dukado haddana maalintii dadka u shaqeeyo weliba uu u noqdo garsoore xaqa ku ad adag aan eex aqoon keliya cadaaladdu ay u tahay yool shuruudahaasi waxaa laga helay wiil dhalinyar ahaa waa nebi kale oo lagu magacaabo dalkifli calayhisalaam oo aannu halkan uga sheekaynay kuna faah-faahinay qisadiisa nebi alyasac markii uu geeriyooday waxaa nebinimada iyo hogaankaba dhaxlay nebidalkifli oo shaqadii mudnaanta lahayd halkeedii kasii ambaqaaday sidii ugu wanaagsanaydna u gutay waxaa la sheegaa in nebi yasac uu ku aasan yahay oo qabrigiisu uu ku yaalo deegaanka awjam mid ka mid a tuulooyinka qaraamiga ah ee hoostaga gobolka al qhadiif ee boqortooyada sacuudi carabiya intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadannay qisada ku saabsan nebi yasac calayhisalaam oo ka mid ah nebiyadii loo soo diray reer banu israa'iil waa qiso cibriqaadasho mudan in sha allah waxaanu soo diyaarin doonaa qisooyin kaloo xiiso leh tan iyo warbixinta xigta oo aannu soo diyaarin doonno waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo amaano allah halkan waa itaal meidiya